jaamacadda BSU waxa uu ka kooban yahay qaybaha kala duwan ay ka mid yihiin Pharmaceutical Technology Lab oo ah laabka ay ardaydu ku baranayaan sida loo sameeyo dawooyinka, Quality Control Lab oo ah laabka ay ardaydu ku baranayaan sida loo baaro tayada dawooyinka iyo cuntooyinka, Organic and Inorganic Chemistry Lab oo ah laab asaasi u ah dhammaan ardayda baranaysa sayniska, Biochemistry Lab, Microbiology Lab, Environmental Science and Water Analysis Lab, Food Science Lab iyo qaybo kala duwan. I'm Dr. El-Mu'taz Billah Muhammad from Sudan. I'm the Director of the Pharmaceutical Science Lab at Pharmaceutical Science Department at Puttland State University, BSU. The credibility of the Pharmaceutical Science Lab in advancement the pharmacy career is indispensable in the present time for advancement of technology and globalization. Active ingredient of silk serving. Shurubada aan samayn doono active ingredient aan isticmaali doona. Sidoo kale xadiga aan isticmaali doono waxa weeye 0.7 gram. Waxaan rabaa inaan diyaariyo masaajo la dhaho misaal silsaaleed loona isticmaalo kalagoysyada. Waxaan ay ka kooban tahay ingredient dhowr ah. Waxaa ka mid ah ingredient la dhaho hard barfing. Waxa uu leeyahay xadi aan ka qaadanayo samayntiisa waana waxaan ka qaadanayaa 0.5 gram. Waxaa kaloo jira ingredientsi la yiraahdo soft barfing, isagana waxaan ka qaadanayaa 8 gram. Mustaqbalka waxaan rajaynayaa inaan ka mid noqono dadka ka hortegi doona ka kontrooli kana ummaddeena daawada side effectiga oo dhibaatooyinka daawada, daawooyinka dhacay la iska soo geliyo, daawooyinka loo yaqaano been abuurka oo ka mid ah daawooyinka badanaa contrafage-ka la yiraahdo oo ka mid ah daawooyinka dadku been abuurtaan ingredient-ka saxda active ingredient-ka daawada ay ku jirin. Our dedicated pharmaceutical science department has provided a well-established different pharmaceutical science lab that cope and facilitate with advanced and latest applied technology and instrument in the field. Waxaan ugu bishaaray inaan dhammaan ardayda jecel cilmiga caafimaadka in jaamacadda BSU ay diyaarisay laabkii ay ku qaadan lahaayeen dhammaan practicals-ka kala duwan. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay maal gashtaan qaybaha arrimaha caafimaadka.